السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لي اعطي ندين سلامي وام اسره ديكور ان كسور هذا الشانل ان شاء الله ولا لي ديتا الشانل مر كوغو ريسي اسو بوقتي سبسكرايب اني لوبين ان فيديو شير غريسيت يا لايك تي كومنت انت بو ان شاء الله اني لوبين ما انت ام اسره عن مني ولا شيء وحي جعلت اني اذن وذاكتو habeenkii markii caruurta iska xiisay waxay qabtaa soo markii videogan hadeer in hadda waa u jeedin waxay ka bilaabanay ilmo isoo jeedan waayo fiidka inta ay tahay waa in aan guriga isku hoovareeyo hadii 3 saac lagu gaaro oo mutqana guriga jeeswash deadwork oo yaani deego oo qawd iyo wax dhan ay dhamaato waxba ma hoovareen kara sida aan u rabay yaani wax badan ma hoovareen kara dad darsan ila degan yihiin marka intii 3 saac la gaarin ayaa iska sii dhameynayaad iftiin ayaa jir xoogaa in yani xogaa fiid hore ay ahayd in ilmahaana ay soo jeedeen kadib waxa iska boobsiinaya fadhiga iyo hoofariskiisa waxyaabaha hoofarkii wax dhan markii aan iska dhameeyo waxyaabaha aan shan qarta laheen waxa u dibdhigana markii ay caruurtiga saxdan insha Allah waayo intii soo jeedaan hadii aan waxaan tirtiraya shaqada meesheedii leeyahay ilmaha ay soo soconayaan markay intii oo cashada markay aan u diyaariyay waxa yaris inta aan jiifku diyaarinayaa aniga meesha iska sii hoofareeyay in waa fadhiga iyo dhaxdi iyo jikada kadibna waa siixinaya kadib shaqadii u soo laabanaa duu Ilaahay idmo isla si socod wanaagsan insha Allah ila si socda laalay sida u jeedin intuu mutqana fadhiga aan hagaajisanaa waxa kala meeshaan igu dhaqmooy dar waay xilada madiga ah toqsaalada xoogan ayaa wax u dhaqay u jeedin waxba lama qalajin karo marka dharkayga ayaa ii dhaqmay waan qalajistay kadibna waan soo warwaraaya waa dharkay intii ii gishteen shalay iyo maantay oo aan iska soo dhaqay oo iska soo warwaraayo in ka bacdi subaxdii beri markii aan mutqana wixii ka sameystabo qadada markaa karsanaya hore iskaga xareena kadib dhar kale ii maayalo marka jikadana waa iska sii hagaajiyay idan hagaajiskeeda hore u sii dhameystiray marar badan waa idin la soo wadaagaa soo ma aanu jikada hagaajinayo marka waa kana hadda anigu hagaajiyay oo diyaar ah ayaan idin la wadaagayaa wax yar sa u jeedin jikada waa ii nadiif marka hadda waxa daarnaya wax yar oo shumac ah shumacan waxa u daarnaya waxa waaye xoogaa maadaama jikada maanta wax ku karinayna cunto ku karsanayna hadda marka dabkanan uu wada damay waxa ugu dambeeya waxa jeclaa inaan ka dhigo ama looban yar ama shumacyada carfaayso shumacyadan midka oo dhalada ku dhex jirmaan midka dhalada cadaanka ah ay carfaayo soo waxa rabaa carftaas uu u hareeso jikada ayaa rabaa subaxdii marka usoo kacdid meel waxa usoo kacay carfaayso dhar la dhaqay oo kale tacarf meel dheer oo kasoo carfaayso ayaa uu maanay soo marka meeshaan kafeegeyga ayaa igu jira subaxdii ayaan ka sii sameystaa in buskudkan uu agyaala waxaaba maqaayada diriste wax yar ka gurguro marka adiga aad rabtid marka walaalaysa u jeedin in shumac yar ayaan iska soo sheetay shumacan saaliin sheeg waxaan u shidanayaa in xoogaa uu urti suugada iyo waxyaabihii aan karsaday gurigii maanta nagu karinayay uu iiga soo urin insha Allah duulaha idmo marka waa kana jadwalka jikada halkaan ayaan uga soo bixinaa kadibna waxaan imaaneynaa fadhiga iyo fadhiga waxa ka qabto marka walaalaysa arkaysiin hadda waxaan soo hufareeyay rooga haday waa idin la wadaagaa ma ahan walaalayaal waxaan idin kaga faa'iideynayaa bahal yar oo mutqanaani aan isticmaal xoog isticmaalo laba xabo waa ila kalmid ay xoog isticmaalaa roog ayaan badan ay ugu caawisaa wax kale oo isticmaal kartaa laakiin roog ayaad ku isticmaalaa soo marka waxa mutqanin roog hadduu u jeedin sidoo kale nadiif ugu igya marka aan fariixta saano ma ekeen roog hortku bahalada ku dhaqan waa idin la soo wadaagay waan soo dhaqay marka dhaqitaanka soo dhameystay waatan bahasha hadaan idin tusar way ka dhacday bahashan ayaan ku dhaqay marka aan ku dhaqay kadib waxaan soo isticmaalay bahasha kale oo miiska saarin hadda ayaan idin tusin doonaa ayadan insha Allah bahashas ayaa soo isticmaalay yaani roog dhan waxa u maleysaa inaa hadda soo iibisay taasna waxa ugu wacan bahashan roog lagu dhaqo carpet cleaner way carpetka xoog lagu dhaqaa ay keyaan gado bahashan hadda meesha saaran jeeda waxaas oo wasaq ah roog anuu hufri ah waxaas oo dufka soo fujiyay marka duftan waxa uga soo fujiyay ee bahashan sida arkaysiin waxa u jeedina u maleena ayadoo kale ah ii taalo oo iga duqooday iga weega fuqfuqday maka sabri anigana koolbiro ku dhigsada laakiin tan way dambeysay soo markii oo sidaa wasaq xoog leh ayaa rabtaa inaa u baahanta inaa ka fujiso rooga leh soo isticmaalay soo markuu u jeedin soo maa rooga gees to gees duf dhan ma lahan wax mararka qaar adigoo fufareysa ayuu rooga hadana duf sii lahaanayaa soo markaad sida u jeedi roogan bartiisa cad iyo bartiisa madowba ma lahan wax duf ah
ومت خانة بهشس أيان قاد وجهلي ويعني أم بدن عقوسة مستاه وكل أخذ مركز تدا أركيسي مركز أكاديمي روج هجاجيسكي وحيابه كليته only thing إيشو هروحها بركي ما هي ناس كتوتوسيو نال إيه مشيدنا وبينك مركي حلي قدام تها بدنا هدي هجاجيس بدن إيه واحد بدن أنا أرك أوبه نيس نجرين نال بدنا ما بشيت توتر التي في كأي جدال عيولي هاي ليت كال تي في ياش جدال ليت لايت كله هواية كدي تي في نال كيسة إيه واحد بيقول فيلم بيفتين كتي في كصباح عيو كدي ماشان أيان حنقصو درس الكمبيوتر كي يبو جيجا عشر كي أدون كأبو عمي إسلام فهنتين لكن جدول كمان كسان إذا قد جسي عروت إسكسي حسي إيه منطقنا محيط نسوق لها بيستي أي منطقنا إيه هاد عشر كي ذاك شقي سان كرتا مرك ألما كوسو جيدا ما شاء الله وسكوك تين هوي محاد هذي هوي محاسمي سي هوي كالكم فيري دي هوي مال إذا كده شكينا أو المير هيستو مرك هادو إيجا سيحنا الحمد لله ساعد وهدرتان وساقالكي إيه طبان دقيقوها بينيمو مارك ماشي أنا كوسي شاقيسنا إلا إيه طبانك فيدني ملغا غارايو طبانك ماشي لوو غارن إن شاء الله وانسي سيحانا إيه تيفيك سيدا أبجيدي محاسكا جيستي دبير وميل خابو كشيدان وحان أوجيسنا بحيطها إنا تيفي فيرسن تيفيكا ديك الوضاونا ولا ليس أبجيدين ماشي أبحاس كسو قستي عرف أني أسكسو قستي واي عرفت ماش على آدي وعرفي بالكس وحيقا لما هذا عرفت عادي وبادي قلوك شبتو لكن أنا وحاكسو سميستي ماتورين een caagada waxaan ku soo sameystay caraf oo aniga ah fadhiga iyo barkima ayaa soo ugu shubtaa gurigaaga waxa u maleeynaa inaad wax special u soo sameysay yaani wax special shaqada qatar aday ku shubtay meeshaasna waxaan ku dhex shubtay fioriyash mid ka feeg ah oo maramarada amal baal uu ka subsan yahay marka la aqfadhiisudu ugu soo carfa muslimka aqfadhiyo anaga ilmaheenabo ya een roog dahan waxa soo shubaya fadhiga waxa ku soo shubtay barkima waxa ku shubtay alxamdulillah caraftu waxa way laga ma sheekeyn karo guriga waxa way laawi walaale hadda ujeedin in wixdan waa nadiif adduunka jadwalku ka dagan yahay alxamdulillaah hadda ka bacad markaa dheer waxa ii haray kaliya inaan wax yar shumac yaal shito qaboo maadaama bananka u yahay waxa yar qanda khanda aan iska dhigno kadibna aan iska fadhiisto cashar qorideeda insha Allah wax kale ima harin du ilaah idmo salaad cashaag waa iska sii dukada waa dadku waxa ay cashaa hor mariyaan shaqada gurinta bilaabana cashaa sii dukada jeclaa sababtoo ah waa ka daahay hadhuuti yani marka caajistid shaydaan ku caawu wuxuu kuleeyahay iska dhaaf birtu kun fahantay marka cishaayeen soo dukaday markaan saan u soo dhadhamaystay shaqadeeda alxamdulillaah haddana waxaan soo ag fadhiisanayaa meeshaan shumacaan yarka soo shitay labada shumacaan shidan oo shumacaan yarka oo haddaba labada xabo ah waa midka carfo kan kale caadigana midka caadiga ah waaye caraf gooni ma lahan marka shumacaas ka soo shidanaa kadibna sida ujeedin walaalahay meesha kombuyuutarka ii yaalo iyo buuggeyga iyo waxaan bilaabayaa inaan cashir ka shaqaysto haddu ilaahay idmo marka waxaan sidaa walaalahaagan C2C intaad shaqada qabsanaysid ayagana yaa saas u sii tusi casharada haduu ilaahay idmo yacni sida aada wax u kala habaysatid iyo waxyaabaas abaayooyin badan maadaama iga codsanayeen rutiinkayga oo mataqaanaa fiidka ama habeenka inaan usoo duugo waa kaasaa walaalahay waa haysateen rutiinkayga habeenka marka caruurta iska seexiyo this is what I do marka iga seexdaan aan sarirta kusoo hubsado soo dukado alxamdulilah jikada iyo waxaan soo hagaajiyaa dhexda iyo meesha yar wax wasaq iga yaaliin kadibna waxaan galaa inaan wax qorqorto oo yacni cashiradeeda aan ka shaqaysto maadaama hal cashir iyo laba cashir aan la iga rabin oo aanan isku aruurin karin oo maasha allah jimla ee taa waxaan dhigto waxaas oo dhan ayaan iska soo habeeyaa waa xilligaanu kale ay ugu fiican habeenkii 9 ilaa iyo mataqaana 10 habeennimo maasha allah markaas mana cajisni caruurtan way jiifaan waxaan laga sheekeyn karin waa marka hadda buuggu iska soo xiraaya cashirkayga waan dhameystay alxamdulillah shumacyaalkayga dadansanayaa yacni qolkaaga iska aad waayo wax kale hadda ku dhinno inaad videogana ka hesheen waan idiin rajaynayaa waayo jadwalkayga uu habeenki ah ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax yar meeshaan ayaan iska soo fadhiisanayaa fadhiga waayo fiidfiid bil noqotaba noo hordami iyo qabanin fahmin asxaabteeda marka waxaan iska geysanayaa wax yar Netflix film ah
meeshaan si markii aan wax dhameeyay waabay waxay ila noqoto wax markaa hal mar u fadhiisid oo hal mar dhameeyid mararka qaar ma qulo noqoto ina dhaqsi uga baxday oo yaa waqti ay istaacmal meeshaan iska si geesto wax yar oo filin ah oo filin yar aan iska daawado filinka ma idig wada tusin kari waayo fognaad filin iska koobirad ayuu qabsadaa dadku qabsadaa marka waxaas hadda waa u jeedin hadda masha Allah waa habeenkayga sidaan ayuu ii soo yahay in aan saaxiibada umba ii hartay alxamdulillaah hol adduun mar ma tala koosh ugu badnayd waan iska soo dhameeyay and then this is how it looks markii yani aniga habeenkayga most of the time habeen qaar oo daalna iska saaxiibada maahane ina ka sheen waa idin rajaynayaa video walaalahay.